بسم الله الرحمن الرحيم داود يلا وحن كسرنا هاي مجال هذا الصحن هذا حرمته قبل كسول هل كان هذا واحد يقول سوينا دكتور محمود باشي برة وكم قاعد نرجع كذي كلام هذا دخاتير تا سيدنا قاعد كادت كود ويسعى عن كنا كهديك سومالي دا بدكتور سودو أدوة السلام عليكم وعليكم السلام يا دلني يارو نحادي ويدي سير هؤلاء تنادي ويدين السنة هذا ربع عودة وحير يار وفرق دورة مع نكيد ربط عمل دنين سامي إيه ويدي سه اسمع عبد النور حاشي قاس بالله يسد حشر أنا قل أما وح كبارت كذا قاعدة أما وحيجة ويدي أما وح دنين يبغى نركي هور تدك سوماليات وعلى قمة دي هور تدك ويقين لي أتاي كمنين كتهاي أتاي لفها لجورة يتهاي أتاي درت وح لجود داوي يتهاي تختار باي مك iyo wax casri ah ba Soomaalidu jecelshahay farsamadeedii horena way ka tagtay Soomaalidu iyada ay istaweyn jirtay dirtay isku daweyn jirtay gacanteeda isku daweyn jirtay dabka isku daweyn jirtay aan de wax aad u baahan tiin aan idin sheegay oo kale anigu wixii lay baray aniga far waxba la iga ma dhigid aan sheerka anigu ka dhashay ilaa afar awow waa yaqaan wax ووح إرادة إلهية وح إذا برتما وإرادة إلهية قف بقف بوكا قاس ومالي بدك أنك داس داس واي كمان حتى دت على وش قلي بشر تيب بدا أنا قا هو يجي لبعض ودير اللي ورد شروق قلي بالي فرسما دو قلي مركي لقيت إيه المامي وفرسما صورة قل شاف مركان إياه قو biyo iyo malax iyo nabar saddexdaasi ka koobantaa oo ku jiray horta daqaaxada galay halka feedha bidixda feedhaanta halka intay ka jeexaan oo laabtaxooda ku siwaan oo wixii ku jira ka soo daaya bay waxay sameen jireen baa la yiri subag iyo asal la isku shiilay bay ku meeri jireen aydiin ma jirin dhiitool ma jirin daawada wax lagu meeriyaa ma jirin kaarshabeeni ma jirin dhiig joojini ma jirin bagasiyadan iyo qalabkan wax lagu qabtaa ma jirin qofka dhiig joojin waxa uu ahaa oo ku qaban jiray marka la doorayay in la qalo meel kasta waxaa laga qalay fiixa laga qalay caloolaha laga qalay cunaha laga qalay jirka meeshay kastay la doonayay in la qalo dabba halkaa lagu soo shiiday waa dhaqan soomaali mindi baa la gelinaya ama laba mindiyood shay buuran la gelin maayo oo miisaan la gelin maayo shaygaas dabka marka saa loo jeexo mintaan la jeexin baa saa lagu odhanaya haraga haraga sare suu u rooro oo xididka dhiigga soo daynaya uu isu taago baa saa lagu odhan jiray badanna waa la sari jiray meeshii dhiig ka yimaadana saasaa la odhan jiray haddii saa loo saaro xididku soo goosanaya waa furmaya saasaa ayaa lagu odhanaya saasaa lagu odhanaya haddii qofkay laba kulanto aan qalabkan haysanowna way ku anfici kartaa sidaas qofkii arkayo dee khibrad u leh birta saa loo saari maayo dabkii way caddahay saasaa lagu odhanaya saas afkii baa isu tegaya isu rooraya wax qalinku saasuu ahaa anigu madaxa waan qalay fiixaha iyo waxaa ahaa deeriska dadku meelaha ula ordayeena waa waxbaan ka qalqalay kabidda waa kabay aniga adeerkay oo dhintay waa hurri barri la odhan jiray dadku ku caanahaa dhulka ama soomaalida in badan ka taqiinay baan anigu waxaan ka soo dhigo ka soo gaadhay dadkiisa ka horreeyana waaba ka fursaba badnaayeen reer ahaan marka liida waa ka fursaba badnaaye madaxa dee waa la qala jabniinka dadku jabo dhowr siyaarood duweeyaan mid baa maskaxda dhaawacanta midna waa laf jabtay oo iska dilaac ama burbu ama riixan keenta mid waliba farsamay gaaray leedahay waxaa ugu dhib badan lafta maskaxdu galooshato xuufku goof soomaalidu waxay tiraahdaa qofkaasu toddobada ma gaadho toddobada wuu gaadhay haddii lahay la maago laakiin haddaan wax laga qaban u dhiigaad dul fuulay laga daweyn maskaxdanaa madoobaanaysa hadday madowgaa samaysana dee waa qudun madowgan hadday dadka qaar ba hadday arkaan maskaxdii oo dilaacday u haysta qofkan inuu ay dhammaatay
حسين كان هدين لك قد بتقو وقولهم كان لقى إلعلي وحد ما قاله هدان هدي كل شيء دي هدي ولا ما باشك عشان لا ما باشك لكن هدي حب وقودت بهم قاعد وانا غير تو كل وين أما أنا كرور كأهو كلام بس كح وفر دي ده بيجي لكم بدك شو بس كح سيدي ده وعدان إلهي وقول تلاقي له قيانة بعدل صار حبنا إلهي وقول قد في يدا قدر الواقع سنت waxaan arkayno ila qabtaayo xidida ama xub loo oran karo sida ugu kala dhaxteen halkaas daroorka aynu nidaahno iyo sidaas iska xiga qof ee waa tahay in diktore waxa sheegtay in ay tahay shaqadan ama hawshan aad qabtay wax dhaxal ah soo jireen aad irada iyo weyesha ka dhaxashay xilima ahayd markii ugu horeysay aad ogaatay aad ugana qaban karto hawshaas ama aad fulin karto qalliin ama kab ama kabmin taadar dhin weyn baan ahay ilaa muddo fara badan adeerkay oo hadeer muddo bootana waa ka soo gaaray in badan anigu dhalinyaro xitaa anigu aan guri lahayn baan isku dayay waxaan nagu qabsatay nin meel yaalo oo gudina ku dhacday aniga nin kale oo aan isku raacsanahay oo dhintay isna baan odayna aabihii ninkan nagu dhagoyoonayo kaalay reeriina wax farsamayn jiray ninkan ii farsameeyay dabadeedna labadayadii baa isqabanay wiil yaroo dhalinyaro aan guri lahayn baanu war ninka sidaa waa tii loo odhan jiray maynu sidii nidaah afkii maana xirmadhe aan baa galay gudin baana saa u gashay haragii iyo dhogortii timihii wixii daaqiga ku jira markaanu soo bannay laba dhigii dhacaan badan yimi dee u dhibanaan hore u arki jirin waxaan fargacantooda waxba ka qaban aragtida mooyaan baanu ahayno aad baan u shakiin waxaan wariyahay sawnu waa su'aal adderba ka hadlay inuu ka faraha ku hayo laakiin waa inuu iskaga sii dhiikarnay mar timihii baanu gaadho ka soo gurnay mar haragii go'ay baanu gaadhnay mar laftii go'day baanu gaadhno gudintii goysay oo xoogaa ku jira wixii markaanu ka soo dhammaynayna subag yaroo dhiikran oo la diiriyay oo qabow aan kululayn laakiin xoogaa diirimaada baan ku sugnay waxa soo foorarinay sidii baan u dhignay tolliinkana ma aana noqon dadka timaha lagu toli jiray xadhigan ma jirin ama miiq baa la soo jiray oo lagu toli jiray naagta timaha wanaagsan iyo fardaha sayntood labadaasaa lagu toli jiray oo la qooyay subag baa lagu ridayaa cabaar loo daynaya haddii kale waa wax qorax dhishay waa kaa go'ayaa marka waqti dheer baan hadeerto anigu farsamada arkayay ama waxqabadkana eedeer in doore wax ka qabanayay maxaad maanta filaysaa dadkeennu maanta inta u badan dawo dhaqameedka ama dadkii digortoorada ahaa dad sida dhaqanka waxu dawan jiray inta badan maanta dadku ma siiyaan doorkooda maxaad dadka maanta odhan lahaa waxaan odhan lahaa horta farsamadeennii farsamada caalamiga ahayd waana laga tegey dadka kale biraha kan iyo qalabka kan wax lagu arkayo un bayna ku dhaamaanay farsamada kale iyo hindisaada inuu kuma dhaamin iyo maskax indhagaa ka maskax badnay laakiin waxaynu waynu ka tagno waynu nacnay anigu soomaali waxaan odhan lahaa hadday wax qaadanayso farsamadiinnii idinkoo weliba qalab helay kii wax lagu sawirayay helay kii wax lagu jeexayay helay kii dhiigga lagu joojinayay helay kii wax lagu talayay helay taasina waa faa'iido inoo soo kordhay farsamadeennu ku noqday ciddii garanayso baan odhan lahaa soomaali meel kastaba joogtay oo arrintaa ha laysku dayo in dhul loo sameeyo cismaan cabdinuurkaasaa igu yidhi khayr allah siiyo wax badan waxaan samayn doonaa haddii alla idba meel dadkuna wax kaa barto dadkana loogu faa'iideeyo marka annaga dhaqanka ahaanta soomaalidu qof halkaa la fadhiisiiyo oo kaar loo goosanayo dembi iyo dhibaatuba aniga ila noqday oo ila yahayba markaale ha qof baa iga jabay waa raacaya kaale middaa madaxay eeg baa eegaya dee aan isagaba hawshoodo laakiin xafiis inta la furo dhacaqlina qofka laga qaato aad iyo aad bay ay dhaqantahay laakiin waa farsamo u baahan in la casriyeeyo dadka meel la dejiyo dadkana aan lagu dhigin oo haddee dhakhtarka araggiisa oo dhibaato ah laakiin waa farsamo lagama maarmaan ninkii soomaali garanayo geedka ninkii garanaya waa waxtar caleenta ah xididkana ninka garanaya waa waxtar beerjeexeenni waa la joojiyey waa waxtar ilka dawacadii hilib dalqihii xoqadihii indhaha kan dad baa qali jiray indhaha haddeer halkan lagu qalayo ima halkan maanta jooga waa qali jiray anigu iskuma dayay laakiin oo waayo intii casrigan yimi baan ahay xuubaa fuula isha midna waa mid dabar ku dhaco tan dabarku iyadu waa daaweyn gaara laakiin taa xuubku fuulay halkaa ka soo bilaabmay sidaa u fuulay cidhanka wax lagu arko uu fuulo intay saa u laabaan isha qodaxda qurac bay soo qaadi jireen saasay xuubkay doc saa uga sug jiray sidaa inta loo soo gujiyaa bakira saa loogu soo jari jiray loogu soo warisi jiray qofkii haddeer isha lahaa sah laguma arki jiray markaa soomaalidu iyadaa dhakhtarkeeda isu ahayd iyadoo aan cidi wax soo barin buugna waxba ka dhiga anu waxaan leeyahay ciddii soomaaliya garanaysay hawshaadii farsamadeenni waa lagama maarmaan ah ku noqoto wixii inoo kordhayna waa faa'iida aan ka faa'idaysanno aad iyo aad umahadsantay.
سلام الله إيدك عمو ناوس يابلوه يا مالك يا